goboleedka koonfur galbeed mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya golaha wasiirada helabaanada baxda saxaafadda dhamaan markii hore meesinka salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam ku bacdi runtii iyadaan ka faraxsanna in geedka halkii wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed nin indhaari oo madaxweynaha nin magacaabi maalinkii la ansixiyay inuu shaqo ku muuqanayni marka runtii eedeedan ka faraxsanno si siim la socotaan wasiir iimaan anna may ku tirsanayna xukuumaddii hore oo meel raayis sun wasiirka degdegga ku hay anina wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha marka hatana may la raayis saaxiibkayso lang magacaabi wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha anina lang magacaabi wasiirka dastuur runtii insha Allah may rajaynayni waajibaadkan igmad inuu ku baxo doonaa diilaha heer inuu adeegna umadan deegaanadan koonfur galbeed ku nool insha Allah ka wasaarad ahaan may ballan qaadanay inuu dastuurka dowlad goboleed koonfur galbeed dib u eegis iyo meel la raayisan ku soo bina nool la kaaladaan gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dhammaan shacabka ku nool deegaanadan koonfur galbeed marka insha Allah may rajaynaa in dastuur rasmi ah oo dowlad goboleed uu leeyahay inuu xasaarno golaha baarlamaanka aan saxi doonaa diilaha heer taas madan meelan gudub runtii mayba aan mahadnagay golaha baarlamaanka oo saaqlabiida ka ansaxay xukuumadii hadhisi madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafta garan oo runtii saaqlaanay oo ansaxay oo kama sinin insha Allah wala isla xisaabtan ee baarlamaanka ku eedagnay oo ku gudan waajibaadsho onona mayba Ilaahay ku rajaynaa inuu xilki Ilaahay inay la fududay onoo kaaladaana shacabka iyo meel raayis wax garadka deegaanadan koonfur galbeed inay xilki ula saarinay eegmadii aan ku baahdoona marka